gudoomiyaha ayaa qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ayaa dowladda Itoobiya ku booriyay inay haatan gargaar u ogolaatay inay galaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibaatooyinku ka soo gaareen dagaalkii gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo xoogga TPLF. Tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya ee hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirtay xoogga TPLF oo markii hore dalkaasi awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka dariska ah ee Suudaan, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inay ku barakacaan gudaha dalkaasi. Inta badan gobolka Tigreega ayaa waxaa lagu soo sheegayaa leer la'aan. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada gobolka Tigreega. Hase yeeshee, haatan waxaa la soo warinayaa kufsi baahsan oo ka dhacaya gobolkaasi qaar ka mid ah. Diblomaasiyiinta shisheeye ayaa dalkaasi waxay ka soo sheegayaan in xadgudubyo galmo ah ay ka dhacayaan dalkaasi iyo dad badan oo loo adeegsanayo siyaabo khaldan. Waa Hibe Ibrahim, Ismaaciil, Star TV.